dhalinyarada dublin baan ka midnahay. Section baan ugu soo booqday magaalada dublin. Magaalada dublin aad iyo aad u fiican tahay, dadku way iman karaan, waa magaalo dalxiis, waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Ciddii u soo socotay iyo ciddii imanaysa aad iyo aad bayn ugu soo dhoweynaynaa. Magaalada waa magaalada shidan, waxaan ku yidhi waa u baahan tahay dad u soo dalxiis taga, dad yimaada, dad social media ku jira, dad caana, wax walba u baahan tahay inay meesha yimaadaan oo la qabsadaan jawigeeda oo ay meelaha dalxiiska aadaan. Dhowr meelood oo dalxiis la aaday baa jira, waad iman kartaan, waad soo booqan kartaan, waa idin ku soo dhoweynaynaa. Kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba social media ku jira aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, waan idin salaaminaa. Aad iyo aad baan u salaamnay dhalinyarta reer Dublin. Annaguna reer Dublin baan ka midnahay. Waxaan leenahay soo dhowaada inta soo socota, inta joogta iyo inta iman doontaba, waa magaalo aad iyo aad u fiican. Dadkeedu wanaagsan yahay, dadku isjecel yahay, dadku iska wada nool yahay, asxaab iyo dhalinyar iyo dad waaweynba lagu wada dhaqmi karo. Waa waddan aad u fiican. Waxaan idin leenahay nagu soo dhowaada inta imanaysa.